fushe gazal bayimuti gazal bayimuti. Halkani waa magaalada caasimadda oo ah gobolka Gabeelay. Amiintu waa subax hore waqof fasaas u diyaarinayo maarinta nolol maalmeedkiisa. Jawigu waa mid barwaaq ah oo rooban. Bulshada ku dhaqan xaafadda 18 May ee magaalada Gabeelay waxay ka warwarsan yihiin daadad kooban oo ka soo rogmaday xaafadahani ee kala xidhay xaafadda 18 May iyo magaalada inteeda kale. Laagaha daadadka ka soo rogmada xaafadda 18 May waa kuwa khatar badan oo hore dad badan u qaaday, waxaana daadadka laagahani ay sababeen inay ardaydu ka baaqsadaan dugsiyada, sidoo kale dadka kalena ay ka baaqsadaan shaqooyinkooda. In uu xidhmayay isu talaga dadku oo aanay arday mari karin ee shacabka kalena aanu mari karin, waxa ka mid ahaa in uu dadka qaar qaaday, arreer u qaaday, dumar u qaaday, rag u qaaday, oo uu ahaa dox la mido dooxida oo dadka qaadaya. Waxa ka mid ahaa dhibaatada uu hayay guryaha uu inta uu aad maro labada sakaleedna inay dumayeen, oo intaasoo suuliyo dumay, intaasoo guriga dumay, oo sababta ay keentay laagtan biyaha maraya ay ahayd. Wallaahi waxaan ku qof iskuma tallaabay qof weyna kumid adnabas qarkaada iyaa ku fadhiisanayeen, hooyooyinkun halkaada fadhiisanayeen ka ooyayo. Duruuftani muddada badan jirtay waxaa markay arkeen ka jawaabay dowladda hoose ee magaalada Gabeelay ee caasimadda gobolka oo ku dartay miisaaniyadii 2022 ee sanadkani. Labadan runtii biyo mareen ee aan maanta halkan ka dhagax dhigano waxay ka mid yihiin mashaariicaha golo ahaan aanu qorsheynay sanadka 2022 in la fuliyo. Kuwa ugu muhiimsan miisaaniyadda golaha deegaanku markuu diyaarinayo 2-3 bilood ka hor baa runtii hawsheeda la sii galaa. Waxay ka mid yihiin baahiyihii dadweynaha xaafaddan ay noo soo gudbiyeen sanadka in wax looga qabto. Dadkay qaadayeen isu socodka gaadiidka caqabad bay ku ahaayeen. Biyaha dusha ka yimaada ayaa laamida toos markay uga soo baxaan halkan soo mara. Waxay ka fursad weyday markaa in dhismo casri ah oo biyuhu ay toos intay u maraan dooxa la geeyo, isla markaana si fudud ay dadka iyo gaadiidkuba uga tallaabaan aan u dhisno. Waxaana dowladda hoose magaalada Gabeelay ay ka hirgelisay xaafadda 18 May 2 biyo mareen oo waaweyn oo noqonaya kuwii horeeya noocan iyo kale ah in laga hirgeliyo Somaliland. Dib ayaa loogu celiyay cashuurtii bulshada, wax loogu bedelay waxqabad iyo baahidii ay tabiyeen oo laga jawaabay. Sida quruxda badan ee aan looga aqbalay codsigayagii loogana jawaabay baahidii bulshada, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa xukuumaddayada iyo golahayaga deegaanka oo hogaaminaya Maahir Maxamed Amiin Cumar Cabdi, jazakumullahu khayra. Halkaan joognaa waxa weeyaan live TV iyo maraakiib weeyaan. Waxaan ka soo bilownay halka la yidhaahdo ahay buurka laamiga wadeeda, waxaanu dhownahay hadoo la yidhaahdo kalabarki aan maranaa. Marka halkaan joogo waxaa dhisasa shirkadda Gudaro, waa dhisasa shaqaduna si fiican bay socotaa. Maanta waad aragtaan isbeddelka socda, in la soo bilaabay gabagabada ay ku dhowdahay in laagtii iyo hawsheedii ay dhammaato. Waxaanaynu ku faraxsannahay ka gudoomiye ahaan iyo shacabkaygii xaafaddeeda diinmeyda in loo qabtay baahideedii halkii ugu weyneyd. Waa taa dhammaadkii ku dhow, waa farxad. Ilaahay khayr ha siiyo intaa loo soo abaabushay, wal aamiin. Ilaahay wax wanaagsan ha siiyo, cimrigi sare ilaahay u barakeeyo. Waxaan leenahaba bes waa taa dhammaad bay ku dhowdahay, wallaahi dadkay wala farxayaan. Dowladda hoose magaalada Gabeelay, astaanta waxqabadkii horumarka ee magaalada Gabeelay.